نحيم وعاكور هايسان كوني يسقال بغل يسدح يلي حدكي دلين يرر هير سومالي لانا ولا هين حريستي جنها سيئ عبد الله السعيد عابي وكودين تاي سيدي جمهورية دي سومالي لان اي حرني بدي دولة صون غالا حيد حسن كايد عبد الله ولنا وكو دعوامي امباستر علي عول دعالي يي لاهين حريستي حجناها سي سعيد علي غير يركلو فر بدلنا اي حارق ادق اي او غلين واحد كلو كور هيسان ماركي جمهوريه سومالي لاند مغالا كستو كو تالا حكم كي سياد بربريي ان امه جمهوريه سومالي لاند اي غوساتاي inay xurnimadeedii la soo noqoto dib farabadan oo dhacday awgeed oo dhimasho iyo dhaawac aan la soo koobi karin lahayd iyo waxa la wixii maal jamhuuriyadda Soomaaliland yaalay oo yeena la burburiyay awgeed waxa suurta gashay oo markii ugu horeysay lagu guuleystay riyadii Cabdullaahi Saciid Caabina uu dhintay Allaahu naxariistay Xasan Kayd Cabdulawal Walna uu dhaawacmay oo ahayd inay ahaato ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland dad xor ah oo aan xornimadooda cidna u daba fadhiisan waxaan maanta aynu joogno oo Soomaaliya ay wali sheeganayso jamhuuriyadda Soomaaliland inay ka qayb tahay waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayna walaalahayaga reer Soomaaliland ee ku sugan Soomaaliya inay iyaguna wixii 36-kii rag Soomaaliland dirsi ay garteen naftoodana ay u hureen dad boqol kun ka badan inay naftooda u waayeen intii ka dambeysay inay maanta iyaguna garteen inaan Soomaaliya haddaad nin iyo gabadh reer Soomaaliland aad tahay aan waxa la wax ku yaalaa Soomaaliya aanay jirin mar hadday garteen inaan waxba u wal dalka ah iyadana Ilaahay ayaan ugu mahadnaqayna waxaanu leenahay adduun weynaha u sheegayna Soomaaliya u sheegayna siyaasiyiinta reer Soomaaliland ee xamar joogana u sheegayna mustaqbalku wuxuu ku jiraa Soomaaliland horumarku wuxuu ku jiraa Soomaaliland nabadda iyo wada jirku wuxuu ku jiraa Soomaaliland dal dhamaystiran oo tabashadiisa iyo waxa la isku hayo si cadaalada iyo sinaan looga wada hadlayo waxay ku jirtaa Soomaaliland mar hadday sidaa tahay siyaasiyiinta Soomaaliland degan Soomaaliya degan ee maanta fahmay inaan xamar waxba wuun wuxuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu fidinayaa cafis ballaaran oo bilaa shuruuda waxaa kale oo dowladda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay u fidinayaan cid alla cid da siyaasiyiinta ee Soomaaliya joogta ee maanta ogaaday inaan Soomaaliya waxba wuul wixii gaadiid ee taakulayna hadday baabuur tahay iyo hadday diyaarad tahayba in maxaan ku dhahdaayay dowladda jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Siilaanyo madaxda ka yahay oo maxaan ku dhahdaayay diyaar u leeyihiin oo ay yihiin waxaan ku celcelinayaa waa cafis ballaaran oo bilaa shuruuda walaalahayga ka qeyrooday ee fahmay maanta inaan Soomaaliya waxba wuul ee maanta gartay inay wax waliba oo la yiraahdo inaan meeshaas
aynaan isku noqoreen ama waxba aanu jireen, waxaanu leenahay diyaar garooba dadkiinnii iyo dowladdiinnii ayaa idiin diyaara, oo qalbi furan iyo niyad wanaagsan idiin soo maxaan ku dhahday idinku soo dhoweynaysa. Waxaan kaloo hadal iyo raacinaya hadalla soo noqnoqonaya oo ah arrinta khaatumo. Khaatumo hadalkeeda waanu soo dhoweynaynaa. Professor Cali Khaliif Galayd waanu soo dhoweynaynaa go-aanka geesinimada leh uu qaatay isaga iyo saaxiibadii. Waxaanu kaloo sheegaynaa, waanu la socodsiinaynaa marka hadallada khaatumo ay dhammaadaan, biidmillaahi kariim, ee la islaaf karto in dulbahanta weyni shir ballaaran loo qaban doono oo ay hormood ka yihiin garaadada ama isinada dulbahante ee maxaan ku dhahdaaye beelaha dulbahanta weyni horyaalle. Hadday maxamuud garaa tahay oo shirkii arboogeyseed iyo shirkii adhacdeeye go-aansaday inay danta ku jirto Somaliland, iyo hadday tahay beelaha kale ee dhulbaxantay weynba, iyo hadday tahay khaatumo, inta waanu soo dhoweynaa si qalbi furana oo walaaltinimo iyo muwaadinimada ku dheehan tahay ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dowladdiisu ay howlaha u gelayaan, biidmillaahi kariimna ay kaga madhin dhalin doonaan. Qodobka ugu dambeeya waa maalin Soomaaliland waxay u socotaa waqti waxay ku jirtaa ididiilo ummaddeedu ay ku jirto. Hadday maalgelin tahay waad ka warhaysaan annagoo u mahadnaqayna mar labaad baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland sida qiimaha iyo qaayaha lahayd ee isku duubnida lahayd ee ay maxaan ku dhahday u ansixiyeen dekadda berbera. Maalinays ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland 19-kii maalintii ay xornimada la soo noqdeen 18 May iyo maanta ididiilada ay ku jiraan ayaa isku mid ah. Waa dal isqabsanaya, waa dal wadatashanaya, waa dad isfahmay dantoodana og inay mid tahay ay ku jirto cadaalad iyo sinaan dadka qoya maxaan ku lahaa dalka weydhiya. Waxaan leenahay dowladdu oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxda ka yahay, waxa la wixii horumarkeenaya iyo waxa la wixii adkeynaya wadajirka iyo nabadda dadka walaalaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku wada nool geed gaaban iyo geed dheer intaba inay u koriyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. in heshiiska Soomaaliya ay wadaagaan dib u eeg ay khiyaano ku jirto oo ay macluumaad ka yar inuu sheegayo in 90% ay shirkadaasi leedahay sheerka meesha lagu maalgeliyey 90% Soomaaliland leedahay. Sidaas awgeedna ay dacweyn doonaan maadaama sida uu sheegay hadda meesha khiyaamo qaar ku jirto arrinka noocaas maadaama taafa inta xukuumadda xad ku jooaysa. Cabdishakuuro, cidda qura wax khiyaamaysa waa xamar iyo dowladdu waxay raaliya u yahay taasa khiyaamadu ay maxaan ku dhahdaa ay u jirtaa. Heshiiskan waa heshiis rasmiya 4 qaybood ee jamhuuriyadda Soomaaliland hawshan ay u gashay. Horta arrin khusaysa maaha, xeer ilaaliya ma khusayso, madaxweynahooda ma khusayso, dadka reer Soomaaliya ma khusayso. Faragelinta waxaa dheer aflagaadada inay faragelin ay ku hayaan inaad su-aal nakhusaysana runtii maba aha. Waayo xamar xamar iyo dekadeedu maamula iyo boosaase iyo meelahaase ta berbera iyo ta seylac iyo ta mayd iyo ta laas qoray iyo mid kale u maamula
أما حرالية مجرى حرالية جود أي محاكم لهذا الجمهورية الصومالية لا حرالية هاسونا ووجيها واحد كده أذكر وانه هنا معلوماتك برلمان كنا وانسحية بالكن أفرق يبود بينه وكده and مركو غوريسا 10 مليون دولار أيام محاكم لهذا أيام حا أيام سنة دولبا concession فيه أيام بحنا أيام محاكم لهذا شركة ضايع بحنا سا وحاكم له بحنا سا 10% كسر هي خرج كسوق قال محاكم لهذا شركة دا صورن شركة دا إنه وضلينها وشركة إنه يعني DB يبربر